بسم الله الرحمن الرحيم إلهان تيم بداوضي يا الملك استوى أنك داون إنسان واحد كسر دواتان وركي تلفزيون كقرن كجمهورية الصومالي لان وصعدها نوكلات كداوتان هالكني madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay gobollada galbeedka Soomaaliland isagoo madaxweynuhu xariga ka jaray mashaariic cusub oo halkaasii laga hirgeliyay qaar kalena dhagax dhigay warkaas oo faahfaahsan waxay noo hayaa wariyahayaga gobolka Gabeelay nooga soo warrama Nimcaan Deeg Ibrahim وفتيجين وغامين هي مدحوينها جمهوريه الصومالي لان واي كو بريستين شعبيه دغمه قبل غارهنا حرونتو غوبل كي قبل اي يا غودا هابا واحمد احوينها هي وفتيجون وغامين هي اي كو هليه حمنا كميدا غلها وسيره جمهوريه الصومالي لان تلياشا عيدمده بوليس كي من التريج الصومالي لان هلي وانا كترسن غلها وكيلدا يولي مسؤولي كلا wafdigan ayaa duuleedka magaalada Gabeelay waxaa ku soo dhaweeyay maamulka magaalada Gabeelay oo si diiran ugu soo dhaweeyay wafdigan madaxweynaha duuleedka deegaanka Gabeelay wafdigan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa isla maantaba dhismaha 18 kilometir oo guud ahaan ba isku xiri doonta wadada magaalada Kalabeer iyo Dilaa dagaadigaas oo gooreen baa hadal kooban uu ka jeediyay wasiirka wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Xirsi Cali Haaji Xasan oo ka waramay ahamiyadda ay wadadan 18 kilometir ah ee isku xiri doonta magaalada Dira iyo Kalabeyd ay leedahay wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri bilaabna salaatu wasalaam ala rasuulna madaxweyne halkan waa mashruuci cusbaa ay naga dhigeen Soomaaliland development fund ka inaga dhigeen waxa weeye lacagteena ugu jeedeen EU iyo dalal isku xidhayo laba meelood ay naga dhigeen halka 2 milyan bay ku bixiyeen oo prosesskii ku jirta halka kalena waxa weeye meesha la yaado la farruug ilaa iyo sheed oo iyaduna wadada la yani maintenance lagu sameeyo dib u hagaajin lagu sameeyo dib u habayn marka kiiba halka ka bilaabanay insha Allah ta'ala ee ku tiisii shee xagga shishana way dhamaatay reeri oo waatay in saaka furan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Haaji Xasan waxa kale oo intaas ku daray inay haatan dhamaystiran tahay wadada isku xidha magaalada Wajaale iyo Kalabeyd taasina ay guud ahaanba dadweynaha gobolkani Gabeelay awdalba u noqon doonto mid wax ku ool ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hadalkoobana halkaasii ka jeediyay ayaa sheegay guud ahaanba xukuumadda uu hoggaamiyay ay ka go'an tahay in la dhamaystiro wadooyinka guud ahaanba Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo duco halkaasii ka jeediyay ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu sidoo kale shacabiga guud ahaanba magaalada Gabeelay iyo gobolka Awdalba ku amaanay doorka ay kaga jiraan horumarka dalka wafdigan madaxweynaha oo ay ku weheriyeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha dibadda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badani ayaa waxa ay u amba baxeen isla maantaba gobolka Awdal gaar ahaan caasimadda Buurama iyagoo uga sii kicitimi doona gobolka Seleel sidoo kale gabagabadii halkaasi waxaa hadalkooban ka jeediyay maayarka magaalada Gabeelay Shacayb Maxamed Muuse oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku amaanay doorka ballaaran ee bulshada ugu jiro horumarinta waxqabadka maayarka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri ku soo dhawow Gabeelay ku soo dhawow hooyadii halganka iyo hooyadii Soomaalilandba intaasi waa taa waxa sharaf weyn ah iyadoo maanta una ay dhamaatay oo gabagaba ay ku dhowdahay wadadii isku xidhisay Togwajaale
iyo kala bayd oo ay maanta caratulka gaadhay kontroolkii waqooyiga magaalada in maantana nasiib wanaag madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu dhagax dhigay waddadii isku xidhaysay haddana ee dib loo hagaajinayay ee kala bayd iyo dila oo ka tirsan degmada maaragtay gebiley inta u dhexaysa gebiley iyo dila waxaanu leenahay madaxweynaha madaxweyne waad ku mahadsan tahay ummadda reer gadiilana way kuu ogtahay horumarka istaba joog aad ka wado gobolka gebiley gaar ahaan iyoy soomaaliland guud ahaanba waxaan nasiib ay tahay waa nimcaan dheeg ibraahim t v qaranka gebiley madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa uga sii gudbay dhinaca gobolka awdal gaar ahaana magaalada madaxdiisa buurama intii aanu gaarin madaxweynuhu magaalada buurama waxa uu daahfuray waddada isku xidha dila ilaa iyo buurama taasi oo la daahfuray maadaama mashruucii dhismaha waddadaasi uu soo gebagaboobay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada buurama ayaa kadib waxaa soo dhaweyntaasi uu dhagax dhigay waddo cusub oo isku xidhi doonta magaalooyinka buurama iyo saydac isagoo intii uu ku sugnaa magaalada buuramana kulamo la yeeshay waxgaradka odayaasha iyo maamulka kala duwan ee gobolkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa uga sii gudbaya halkaasi dhinaca gobolka salal iyada oo wararka ku saabsan safarkaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordhana aanu idinka soo gudbin doono wararka wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo u warramay telefishinka qaranka ayaa sheegay inay qaadaceen lacag baanka afrika uu u soo mariyey waddankaasi soomaaliya warkaasoo faahfaahsanna waxaynu eegayaa wariye xamse cali bulbul xukuumadda soomaalida waxay sheegtay inay qaadacday lacag bangiga afrika uu soo mariyey dhinaca dalka soomaaliya somaliland wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka dr sacad cabdishareef oo ku qabtay shir jireed xafiiskiisa magaalada hargeysa waxa uu sheegay in xukuumadda soomaaliland iyadoo tixgelinaysa ahmiyadda qarannimada iyo gooni istaagga soomaaliland ay diiday nidaam ka baxsan sharciga dalka in bangiga afrika uu lacagtaas u soo mariyo dowladda fadhigeedu yahay magaalada muqdisho ee dalka soomaaliya dr sacad cabdishareef isagoo ka hadlaya go-aanka xukuumadda soomaaliland ay qaadatay ay ku qaadacday lacagta bangiga afrikanismka uu soo mariyey dhinaca dalka soomaaliya ayaa waxa uu yidhi wasiirku soomaaliland waa waddan xora oo ku yaala geeska afrika waxaanu leenahay jaar aynu xal la wadaagno saddex waddan aynu jaar nahay waddanka jabuuti waddanka etoobiya iyo waddanka federaalka soomaaliya xad bin leenahay mucayanoo noo dhexeeya oo soo jireena 130 sano imika jiray ay ku heshiiyeen markii yurub ay kala qaybsatay afrika xadiidkaasoo ilaaya hadda lagu wada laga dhaqmo afrika oo dhan waxba aydan iska bedelin waddamada aynu jaarka nahay waxay naga dhexaysaa jaar wanaag nabad ku wada noolaasho iskaashi wada shaqayn wixii danay guud bay naga dhexeeya laakiin dee xadku way noo qaybsan yahay oo kama midlihin midnaba mucaawinooyinka ayna siiyaan hadday noogu deeqaan dee bixiyayaashu ilaa ay hadda sidii caadi ahaan jirtay wixii soomaaliya la siinayo goonaa lagu goon jiray lama soo marin jirin amba lagama amar qaadan jirin dowladda federaalka ee soomaaliya waxaan rajaynayaa siyaasadda inaan waxba iska bedelin waayo deeq waddan kale lasoo mariyo gacanka waddan kale soo martay oo muujinaysa amba laga yaabo in loo tirjunto in waddanka amba gacanta ay soo martay inaanu ka mid nahay deeq waa yeeli maynu qaadanna mayna wixii deeqayna siinaayo waa in toos la noo siiyo mararka qaarkood waa ka wada hadli karaa sidii aynu waxu kala qaybsanayno wadahadal baa imankiiyo soomaaliya inoo socda oo ka bilowday istanbul wadahadalahaas wada socdaan waana madasha madasha lagaga hadli karo marka loo baxdo sidii aynu waxu qaybsanayno
لكن سيدي كعديد حيسيس كي سودتشيين وسودتشي بنجيجا أفريقيا هرمك إيه حيد اللعب كعنت اللوجي جري سوماليا لعب تصلوا استعمار أيو سيدي لوطيين لها حجرين تسومالي لان تاسو أم وقتين تهاي العكتين فدراك سوماليا تاسو كل رنتي ما هند أنا أقبلهنا هرمنا أنا أقبله الله هون حريسته وحا ودن كاسي جرمال كوكو غير يودي فنانكي وينا محمد صليبان طبيع وركاسنا وحينو إيغيا وري علي عانا دامي الله هون حريسته وحا ودن كاسي جرمال كوكو غير يودي فنانكي عانكا محمد صليبان طبيع ومدويكي وقدن بيبا حانون اوشي في اسبتال كويا لودن كاسي جرمال كا الله هون حريسته محمد صليبان طبيع وحا وكمدها فنانتي هو بلدي وابري اسلام بركة السنة أقوعان سنة فنانتي الصومالي ذا يدو لغو تلمامي تري إلو يوها بغور كا عودكا أما با قفكا أقو عودكا ونكسن هو بلدي الصومالي ذا الله نحرستي محمد سليمان طبيع ايا كودا شاي سنة دي كون يساقال بغولي أفرتن يكودي مقادة اللالي سوكتر سنة قبل كالساحل فنانك محمد سليمان طبيع وحا كاري او اي ولا لهايين فنانك يساقونا عانك جامع سليمان طبيع بلو قيل احدامات كي اي محمد سليمان طبيع وكسو بيري فنكا يساقو كبيرا بي مقاذي هرقيسا كان من نقضي كوحدي غريريو هرقيسا محمد سليمان طبيع مددي وفنكا كسو جري وحا او كلو قيي هيسو اهدو تيربادن او يساقو جري كو ودن ايا ايو كو وايها دوليدا وحكا ترماما ايا ايو كو وليبا كلا الله نحرستي اي محمد سليمان طبيع waxa uu ifka kaga tagay dad ka badan 230 qof kuwaas oo isugu jira kuwa uu dhalay iyo caruurtiisu waxay sii dhaleen fanaaninta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa tacsi u diray eelkii qaraabadii iyo baad fankaba ee uu ka baxay Allahu naxariistay ee Maxamed Saliban Tubeec iyadoo geesta kanada wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo masuuliyiinta wasaaradda warfaafinta ba ayaguna dhinacooda tacsi u direen eelkii qaraabadii iyo waliba بعد فنان انتباع انو اي بسامري ايمان قصيو اساقنا نحاريسي جنكا ورابيو جيستا كليهو يو شامي سابقر اسماعيل قد عروو ايو فنان انتي اي اسكو وقتيق اهايين ايا ايقونا وحا اي تعسيو درين اهل كي قرابدي يا عرورتي وكتاق اي محمد سليمان طبيع انا لله وانا اليه راجعون وراركا كلا ايان دا وضيال ايدي حينو وحا كميدا gudoomiyaha degmada 26 Juun ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdi Qowdhin Cabdi iyo xildhibaan Cabdi Cali Yuusuf oo golaha deegaanka uga wakiil ah degmooyinka 26 Juun iyo Ibrahim Koodbuur ayaa waxay maanta si wada jir ah uga jawaabeen baaq codsi ah oo uga yimid dadweynaha ku dhaqan xaafadda Galjoono oo ku baaqay in wax lagala qabto wada hore loo mari jiray oo xidhantay labada mas'uul warbaahinta dawladda ee raadiyaha Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu waramaya xafiiska gudoomiyaha degmada 26 Juun ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen codsigaasi uga yimid dadka ku dhaqan xaafadda Galjoono oo mas'uuliyiinta degmada ka codsaday inay banaynta wadadaasi wax kala qabtaan gudoomiyaha degmada 26 Juun Cabdi Qowdhin Cabdi oo arintaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wax ka qabashada wadadaasi waxaana uu sheegay inay horena xafadaasi wax uga qabteen imkana diyaar yihiin waxaan u dadweynaha xafadaasi ka codsaday inay isa si abaabulaan oo ay dhagxaanta iyo waxyaabaha kale ka sii guraan wadada gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri waxa jirteen maamulka imika golaha deegaanka iyo maayirku ay qoondeeyeen in degmo kasta oo ka mid ah magaalada in la siiyo jadwal oo inta aan la mid gaarin jidacdayaasha si baba ayaa la banaayo oo wixii xanibaad laga qaato oo hawsha la qabto ayay dugu siiyeen marka ay waxaan dadka leenahay dadku doonayna wanaag buu doonayna meel aanu marayn doonayna wadaduna ma aha wax qof quri leeyahay waxa uu walba u leeyahay ka guriga ku jira ee meesha kharis ugu leeyahay ka maraya uu leeyahay anagu waan u leenahay ka imanaya uu leeyahay wadadu wax dadka ka dhaxay weeye umada ka dhaxaya diintina aad loogu sheegay in aan la dhibin oo wax dhibaya la dhigin hadda wax weeyaan ay wadada marka la banaayo la yiraahdo way dadku ka sii horayay siyaab abla xildhibaan Cabdi Cali Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa una qaabilsan degmooyinka 26 Juun iyo Ibrahim Koodbuur ayaa waxa uu sheegay inay ka dowlad hoose ahaan ay diyaar u yihiin wax ka qabashada wadadaasi ay dadweynuhu ka cabanayaan muhiimadan ay siin doonaan sida ay u kala muhiimsan yihiin wadooyinku waxa kale uu sheegay xildhibaanku inay wax ka qaban doonaan dhammaan wadooyinka caasimadda Hargeysa ee u baahan in wax laga qabto xildhibaanka oo isna arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi imika wadooyinka ay ka cabanayaan horena waan u galo dhir badan oo ku goynay
cagabta de intay awood leedahay ayuu bay qabtay waxaanu ku tala jirnay inaan wadooyinka ka furno waxaanu qorsheysan dhowr wado nooga qorsheysan mid GBLG ay ku jirtaa dhaxmareysa Goljano ilaa xisbiga gelisa oo saddex degmo mareysa laba wado dusha ka imanaya mid ahaan waan dhisayna wayna qorshaha sanadka weyn ugu jirtaa marka waxa weeyaan dadku intayna cabashada deegaan saxaafada geeyin waxa ka fiican in aanaga noo yimaadaan wax naga weydiiyaan wararka naga soo gaaraya dhinaca magaalada Berbera ayaa iyagana waxa kamida ururka haweenka lagu magacaabo ilwaad ayaa maanta magaalada Berbera ku qabtay munaasabad ay kaga qayb qaadanayaan xuska maalinta haweenka ee ku beegan 8da Maarso munaasabadan oo ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxiil Cali Maxamed Cilmi ayaa halkaasii waxay ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay haweenka iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato xuskeeda waxaan halkaasii gudoomiyaha gobolka Saaxiil Cali Maxamed Cilmi ay ku gudoonsiiyeen shahaadooyin ay ugu talagaleen marwada koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland amina wariis Sheikh Maxamuud Jirde iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada kumada Soomaaliland waxaan idinmaamin marwada madaxweynaha Soomaaliland ay shahaadadaasi ku muteysatay kaalinta ay ka qaadato waxa qabashada haweenka iyo kor u qaadistooda iyo sidoo kale u doodista xuquuqda haweenka iyo sida ay uga qayb qaadato hawlaha la xiriira horumarinta haweenka ay ka midka yihiin sida ay haweenku ay ugu soo dhirin lahaayeen inay ka qayb qaataan maamulka iyo sidoo kale doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay sidoo kale ay ku hambalyeen guud ahaanba haweenka Soomaaliland maalintan qiimaha leh lagu xusaayo maalinta haweenka ee ku beegan 8da Maarso marwadan waxay ku muteysatay shahaado sharafkan aan u ku maamusayno hoggaanka wanaagsan ee haweenka u hayso iyo wax qabadka haweenka gobolka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u muujisay tacadiyada ka dhanka oo ay ka hortagto dumarka marwada sharafta leh dumarka waalan dumarka xagga maxay tahay dhimanka oo maantaba ay siinayso u soo hambalyeysay inay kala qayb galaan haweenka adduunka inay kala qayb galaan farxadda haweenka gobolka Saaxil taa aawadeed ayaan ugu sharafnay munaasabadaasi ayaa sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil uu si weyn ugu mahadnaqay haweenkaasi ka qayb qaadanayay maalintaasi xuska isagoo tilmaamay loo baahan yahay in la xuso haweenka lana dhowro xuquuqdooda lagana ilaaliyo tacadiyada ka dhanka haweenka مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون كقرنك الشمالي الآن بربرا وركي واد كداوني سين تلفزيون كقرنك الشمورية دا الصومالي الآن انتاس اياو نقاق ايديل يحاي وركان ايا ورر كروفا فاسمبا وحاد كداون دون تان باهي مهاي اقاد دنبي انتاس اكو رئيس وحاني دي كاقا تاقيا ساركتي مقال دنبكور السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته